نبدا وديال وحنا هي عبد الرحمن حاج سعيد مع عد وحنا قدا ونسان شاشه سيتي تي في قضبدا ان اذن هنا وحا اوو وين حلمانده برلمان كفدرالك سوماليا او عوديي وح كبدلك شرعي احسابته سياسه دلكا بوليس كمامولك كونفر قلبت سوماليا او كور بخيي فتهادها كجره دغمده افغوي امتحانك شهاديق اي دوكسيده سره اي دلكا او مقدسه مانته لوو سو غمن غبي وزير وزارة خورشان تقرقار كأيو بيرها أو آلاد فوغان أرقا كلان كلاية شي كنتون هاي أدود كلان لوغاها اللي دورست عرورت أو مقدشة لوسو قبن قبي مدحوين فرماجو أو كباقي انسو وذجراه لو عاوية شعبك كود باتسن دقمد أفقوية أي فتهاده ساميين يولي بمامولك بودلان أو هولقالك سميي قيبك مده ديغان ندا مامولكاسي قدبا داس يو وحي نوغوسو كردايا داودون تان داوديال وديار قروبا أيقيو دمستيران اسكسو نوخد وناكسن داوديال سيدا آدكو داودتين بهردع عوركا حلبان ندا بارلمان كفترالك سوماليا أيا وعوديي وحك بدلك شرعيق أحزابتا دالكا سيدا أوكو ورميو وريهينا عمر يوسف xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u codeeyay wax ka beddelka sharciga xisbiyada dalka kulankan oo ahaa kii 18aad kalfadhiga toddobaad ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Muhammad Mursal Sheikh Abdirahmaan waxana goobjoog ka ahaa kulanka xilibanada golaha shacabka 142 xiliban dood dheer kadib xilibanada ayaa u codeeyay wax ka beddelka sharciga xisbiyada dalka oo muddo 3 maalin ah ka doodayay sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan wax ka bedelka sharciiga xisbiyada siyaasada ama wax ka bedelka sharciiga xisbiyada siyaasada waxa ka aamusay labo waxa diiday saddex waxa ogol u codeeyay 137 sidaas ayuu ansax ku yeeshay umar yusuf maxamed raadiyo iyo telefishinka city muqdisho mahadsanid umar yusuf wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa markaasi aaladda fogaan araga ah kulan kula yeeshay kuntan hay'adood oo samafalka ka shaqeeya wasiirka wasaaradda qorsheynta gargaarka iyo beeraha oo qayb ka ah gudiga fatahadaha koonfur galbeed ayaa shir aaladda internetka ku qabsamay la qaatay in ka badan kuntan hay'adood oo ka shaqeeya arimaha gargaarka dalka Cabdi Nasir Cabdi Aruus wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sharaxay kulanka ay la qaateen hay'adaha ka howlgala gobolka kana shaqeeya gargaarka waxaan qabanay shir hay'adaha ka shaqeeya gobolka shabeelada hoose oo lagu hadlayay xaaladda binaadnimo iyo culaysada ka taagan degmada Afgooye sida labada socotaan toddobaadka u dambeeyay degmada Afgooye waxa culays badan ku hayay fatahaadyo saameeyay nolosha bulshada deegaankaas maamulka koonfur galbeed wuxuu aad ugu walaacsan yahay xaaladda ay ku sugan dadkaas todobaad bari la soo dhaafay waxa ku jira shirar joogto ah abaabul si dadkaas u gaar lahaa gurmadkii u baahayeen ilaa hadda warbixinada aan hayno waxay noo sheegayaan in dad ka badan 6,850 qoys oo ah dad ka badan 4,000 oo qof ee dhibaato ka soo gaartay fatahaadaha ka dhacay degmada Afgooye iyo tuulooyinka ku hareeraysan fataadaas waxay barakiciyeen dad badan oo ka mid ah dadka ay biyaha saameeyeen warbixinada aan helnay idaatada soo ururay waxay noo sheegaysaa in 2,230 qoys ay saameeyeen biyahaas inay ka barakacaan guryahoodii oo ay maanta u baahan gabad u baahan dadaallo badan ayaa socda isku xirro badan la sameeyay aad aan u faraxsanahay ilaa hadda hawshu ku socoto weli baahidi laga mowday jawaabin laakiin waxaan noo muuqata calaamado in dadka gurmadku u baahan helayaan waxaan aan go'aan hadanahay maamulka koonfur galbeed inaan habeen iimaan u taagnaano sidii toddobaad bari u dambeysay aan u shaqeyno ka badan loo shaqeeyo si dadkaas ay u baahiyeen la gaarsiiyo barlabaad maamulka koonfur wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda binaadnimo ee ku soo kortay degmada Afgooye oo ka sii daraysa isla wararkii dadka ayan ku guda jirnaa ee daawadayaal booliska maamulka koonfur galbeed ayaa ka warbixiyay xaaladda dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee ku sugan magaalada Afgooye ama aniraade degmada Afgooye ee shabeelada hoose sida uu ku eegay qodobkan Maxamuud Daacad saameen xoogan ayaa ka dhalatay fatahaadda webiga shabeelo uu ka sameeyay
degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose. Waxaa xiran meelo muhiim ah sida cusbitaalka degmada Afgooye oo muddo aanan shaqeyn. General Cabdiraxmaan Shaamu, taliyaha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan badbaadinta shacabka la dhibaatoonaya fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaan ugu imaanay ayadoo la tacaalaya maamulkii degmada, la tacaalayaan ciidamada abniga jooga, ayagoo iskaashanaya qaaraha hadda guryaha matoorada inta jenereeter webiga lagu sii celinayo aan aragnay. Annagana waa soo hoojinay, waana joogaynaa ilaa maxay ahayd arrimahan meel ay ugu dhammaadaan, waa joogaynaa. Gurmud kalena waan rajaynaynaa inaan soo gaaro oo degdeg ah. Waxaan halkan u imaanay inaan tusno dowladooda inaysan moogeyn, inaan diyaar u nahay inaan runtii gurmud baaxad leh runtii aan u fidino. Waxaan ballan qaadaynaa mar dhow in nawaaxigan degmada iyo tuulooyinka ku hareereysanba in shacabka baahidii iyo fatahaadan ay u geysatay in wax laga qaban doono haddii alla idmo. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay isgarabsadaan oo iskaalmaystaan. Sidaad ka waraysaan, waxaan waa fatahaad oo runtii manalaahi ka yimid, ma aha wax bani aadinku uu sameeyey ma aha. Markay fatahaadaha noocan oo kale ay dhacaanna waa xilligii dadka ay iskaashan lahaayeen, ay u midoobi lahaayeen inay wax wada qabsadaan, ay isu gargaaraan. Gargaarku sidiisaba cidna si gaar ah xil gaar ah uma saarna markay musiibo noocan oo kale imaado. Qof walba waxaa laga rabaa kaalintiisa inuu qaato. Annaga haddaan nahay dowladdii maamulka gobolka, dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, golaheeda wasiirada, guddiga fatahaadda, kahortaga fatahaadda ama gurmudka fatahaadaha Koonfur Galbeed, shacabka reer Afgooye, ciidamada amniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo idil, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno in dadkan gargaarka ay mudan yihiin kaalintooda iyagana inay ka qaataan. Deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ay fatahaadda webiga Shabeelle saameeyey, dadkii degnaa guryahooda Maxmuud Daacad, raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho. Mahadsanid Maxmuud Daacad. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu soo gabangabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la soo gabangabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo 17-kii bishan Julaay ka bilowday qaybo ka mid ah dalka. Wasiir Dowladaha Wasaaradda Waxbarashada ahna ku simaha Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Cabdiraxmaan Jibriil ayaa ku dhawaaqay gabangabeynta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Waxaan rabaa marka horeyso inaan u mahad celinno Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala sida sharafta leh, karaamada leh noogu gabagabeeyey imtixaanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida quruxda badan oo imtixaanka ay uga qayb qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qof walba imtixaan ka qayb qaatay si toos iyo si dadban. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno wasaaradda maaliyadda, madaxda qaranka, iyo qof walba runtii oo iyagana ka qayb qaatay doorkooda ku aadanaa mataqaanaa fulinta imtixaankan. Sidaad la socotaan, imtixaanka sanadkan wuxuu kaga duwanaa sanadihii hore kororka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii foonfoorada oo sanadka 2020-aad oo laisla qaaday. Run ahaantii tirada ardayda aada u badnayd iyo baaxadda imtixaanku aada u weynaa meeluhu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay si guura noogu soo dhammaaday imtixaankii. Run ahaantii waxaan rabnaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinno howlwadeennada imtixaanka, oo aan ognahay duruuf adag iyo meelo fogfog oo gaarwaa ay ku shaqaynayeen, sidaa ay si lamid ah ciidamada booliiska. Ayaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan hay-adaha kale amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda oo iyagana ka qayb qaatay si qurux badan imtixaanka iyo wacyigelinta. Annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladan COVID-19 iyo duruufta kale oo mataqaanaa caafimaad darro jirta, yaan waxaan aada ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagabeeyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ardayda inuu guusha waafajiyo. Waxaan kaloo mataqaanaa u duceynaynaa qof walba imtixaanka intuu socday si wax ugu noqday. Mana jirin runtii ilaa hadda wax ku noqday imtixaanka, laakiin waa dareemi kartaan xanuunkan cabsidiisa. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood ay saameyn xagga xanuunka ay kasoo gaarto. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ku hadlayo magaca wasaaradda, wasiirka, iyo qof walba oo wasaaradda ka tirsan inaan u mahad celinno dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay
runtii maanta warkeenna wuxuu ku koobnaan doonaa mahadcelin iyo in waajibkaas qaranka ah aan gudanay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala kulamadeenna dambe inaan faahfaahin ka bixino. 17-kii Julaay ee sanadkan ayuu imtixaanka ku bilowday qaybo ka mid ah dalka, ayadoona lasoo gabangabeeyey maanta oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 22-kii Julaay sanadka 2020. Cabdiraxmaan Xaaji Siciid Timacadde, muuqaaliye maqal baahiyaha City, magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee warka telefishinka City ayaan isla soo gaarnay kulan looga hadlayay marka dhowrista caruurta ayaa waxaa maanta lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho, sida ay ku warameyso Suleyqa Simana Cabdi Maxamed. Gudoomiyaha ururka habeenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir, agaasimaha waaxda jandarka Sacdiye Maxamed Nuur ayaa sheegay in muhiim ay ahayd in la ilaaliyo xuquuqda caruurta dalka. Waxaan rabaa dhammaan inaan idinkugu baaqo mar kale fursadan aadka u qiimaha badan, talada wanaagsan wasiir Deeqo iyo inta ka shaqaysaba inaan dhaho waa mahadsantihiin wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka oo mar walbaba inoo taagan. Waxaan uga mahadcelinayaa shalay xarunta Dittoor Kadare, waxaan geynay agabkii ugu badnaa oo meel la geeyo. Waa caruur darbiye jiifa, waa caruur agoona, waa caruur danyara, waa caruur aan waxba haysanin. Imaajin marka hadday ilmihii wax u geysay maanta annaga siminaarka nala furaayo, kuwa naafada ay daba socoto, kuwa gobolka joogay ka shaqaynayso, waxaan aaminsanahay maxaana laga rabaa marka. Aadaan idinkaga mahadcelinaa wacyigelintan ballaaran ardayda jaamacadaha, aadaan ugu mahadcelinaa bartay cilmigii bulshada. Qof muwaadan ah ama qof kastaba waa loo baahan yahay, ama jaamacad ka soo baro ama u baro takhasus ahaan, qofku waa inuu yaqaanaa cilmiga bulshada. Ardaydeena Soomaaliyeed markay ka soo baxaan iskuulka dugsiga sare, markay jaamacadaha aadayaan, waxay raadinayaan business inaad ballaarisaan wacyigelinta waxa la shaqaynaysiin hooyooyinkiini, inaad hooyooyinkiini dhibaatada wax idinku soo baray aad garab istaagtaan, aad u soo diyaar garowdaan, inaad si wanaagsan aad u gudan doontaan waajibaadkan markaasi la idin igmaday, isla markaana hawsha aad ka fiirisaan idinkoo fiirinaya dhinaca in ay waajib ballaaran idinka saaran tahay arrimaha wacyigelinta xanuunka COVID-19, tacadiyada daryeelka caruurta, iyo maxaan ku dhahaa dhibaatada uu leeyahay gudniinka gabdhaha, una aragtaan in ay tahay arrin markaasi markaad wax wanaagsan gudbinayso in ay tahay arrin sadaqo markaasi aad bixinayso ay tahay, isla markaana aad ku heli karto ilaahay ajir uu kaa siinayo. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo haween kale oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Suleyqa Siman Cabdi, raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabangabeynayaa warka telefishinka City. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa soo saaray Cumar Yuusuf, anoo Cabdiraxmaan Xaaji ayaan akhrinay. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.